بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعند وضيال كسر دوادة برنامج كورن ك تضبط ك راديها إيه تلفزيون كغرق. برنامج ك تضبط كان وحمرتي كؤه وزير ك مالية حكومة دا فدرال كصومالية دكتور عبد الرحمن دعالي فيلي. وحن كؤي جدنا دبوها منتا نظام ك مالية دا صومالية إيه سدوا كله سامنتا دقالة كوفيد 19 صومالية. وقرأ وحربين سودو وزير كمالية دا سودو مدن وزير ونوى نوى هذه أدوات ما سنتي وما سنتي وزير إن مركو قول رئيسا إن مركا لقاها اللي يدي بحبين تا ندام كمالية دا صوماليا وحا صوماليا ودا شقين أي كانت عيسي هيا دا دقالها عالمك أما ها توايا دا العقتا أما بنقيقا الدونك وحا دوان لسوق قبقبية شركي سنة الله ها hay'adaha dhaqaalaha oo bangiga adduunka iyo IMF to ay u gaaminayeen marka ugu horeen shirkii sanadlaha ahaa maxay Soomaaliya la tagtay maxaan idin ka soo baxay bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baan ku salaamayaa aad shukur iyo SNTV waxa kala salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee daafaa diyooday naga daawanaya oo sugaya bishii Ramadaan oo in yar inoo soo jirta insha Allah ta'ala khayrkeeda ayaan rajaynayna إلى هنا هي نجد ويا كورونا فيروس وإن دعاء سنة يا حقيقة دي لو بهاي هي سواء شادي ويديسي مركو هراء شركة وحوي شر وين بالغ قبته سال شركتي لا بشر بقى أنا جايز كخايا قالي لا بعض الشر مدو مدو حوي كأدوية دور لأن أي شريان هي دا لعقت أدون ك يو ويل بانك بانك أدون ك لا بعض أسوي سكو حرام أو مد بارس مسؤولية قولي لي هاي سنة كي لبا جربة شران شركان إمكا و سبرينج ميتينجز لايدا يكا دنبا أكتوبر بشا طب نادا أي شران شروان أكسام ويهو دي أدون كور دنبا يسوي مادا أدون كور دن دو دو دنبا يسوي مادا أفريكا مر بيقوني وشرطا أفريكان كو كواني نوكو جرى مر عرب طوان دينا كي جروا أي شرى مر مدح دا بانا كي أورغانسيشنز كالالا شرى مر تكنيكال بيبول كالالا شرى مر قولة دا صوماليا قابل سمالالا شرى waxa laga shariinay waxa weeyaan umuraha wadankaas halku marayo adduunweynuna halku maanta taagan yahay xaq uu socdo iyo xaq uu ka yimid iyo sanad karina soo dhaafay marka laga soo bilaabo March last year waa waqtigii corona virus ku yimid ila maanta iyo dal walba inuu xukun siyaasadeeda kale halka ay wax marayaan marka shirarkaasi mid buu ahaa kale anaga noo weeyay waxa weeyaa shirka yaani tubta deen cafinta iyo tubta dhaqaalaha iyo maamuluna gamaaliyadeed oo kula jiro hay'adda lacagta adduunka dhowrkii bilowba marbay imtixaan naga qaadaan wixiiyaan soo ku soo heshiinay halkaan ku marinayno kaasina isaguna uu ku dhex jiray oo noo socda 8 maalmood ayaa loo qaybiyey 8 markaa imka 2-3 shan oo horay inta kale markaa labadaas aanaga isku ahayn dhexgalay oo aad iyo aad iyo aad baan mashquul ahayn weygii imkayna soo dhaafay ilaa 12 oo saanaya أدمو في عنا شركاس وأول سوي دارسي يوم محايد كردي ماني محا قبض تاني هل كوه مرن إنسان يدي بعتدي إنه محايد هو جنرالي على سكبر إستمر وي وما استوزر وح حسين مظن إلى فرصة سندور من دويرة الصوماليات برنامج كسيد توسكا وداوانية أما أول جي سنة يوم هذه وبقدش كل جي سنة هنا سؤال وح يقبلهم كسوي ديان تلفن هذا شاشة دا كقرنا يي نجلسوا عن كران وين نجلسوا يعني دي كران سدوا كريدة بدن وإن مركي عن كوبه نبرت فيسبوك سؤال كسوي ديان جرايعنا وين ويجدون لكن حربا بل شركة سي قدم بدا Soomaaliya ay la tagtay maadaama hay'adihii dhaqaalu ay joogeen sidoo kale wasiirada maaliyadda adduunka ay joogeen wasiirada Afrika ay joogeen maxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya ee wasiirkeedii maaliyadda oo adiga uga qayb galisay ee Soomaaliya la shir tagtay horta waxna waa wax isweydaarsi war isweydaarsi oo Afrikada oo meesha ku dhan for example ayaa waxay ka hadlayaan wadankiina dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa halka marayaan ayaa janaray laga hadlaya marka inaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye wadankeenu halku ka yimid ba yaa la arkayaa halku ka yimid ba looga meel dheer buu ka soo baxay wadanaduna categories waxa la dhaabay kale leeyihiin yaa wadana hore u maray wadana middle income wadana low income wadana least developed waxaas iyo afka qalaad aan ku sheegayo iyo wadana aad u liita yaa iyo qaar fragile la yiraahdo aad u jilicsan aad u jilicsan marka inaga jira sanadii imi ka waan kasoo gudubnay waxaan ku soo daranay list development wadanadaas aan ku soo daranay
halkee markaa wax idin marayaan weeyaan coronavirus-ki sidoo idin galay dhaqaalihiina kobociisa halkuu marayaa sanadkii hore wixii la doonayay in la qabto ma la qabtay maxaa idinka dhiman ayaa la leeyahay marka annagu tubta dhaqaalaha ayaan ku taaganahay halkan ka marayno ayaan ka warannay waxaan ka warannay in systemka iyagu maanta yaa system lagu qarsoonaan karo oo lacag lagu aamini karo waxaan ka warannay in dadka soomaaliyeed inay isku kalsoonaadaan ay gaadheen oo dadkii soomaaliyeed ee cashuurta bixinayay ee dowladdii soomaaliyeed kalsoonideedu kordhayso kalsoonidana waxaa lagu qiyaasayaa waxa weeyaan cashuurta dalka kaa soo gelaysa ayaa lagu qiyaasayaa dowladdu waxay qabanaysaa lagu qiyaasayaa inay soo kordhayaan haddii waxaan idhaahdabana way ogyihiin IMF u egtay world bank waa ogyahay in mashaariic inoo furantay ayaa meesha ku jirta la arkaya mashaariic caafimaadkaaba furantay mashaariic taaliintaaba furantay mashaariic dawooyinka lagu keenaya furantay cusbitaalo la dhisayaa furmay yani mashaariic badan baa inoo furantay marka laga soo bilaabo maarch sanadkiina dhaafay bishii saddexaad ee maarch marka arrimahaasaan ka fikirayaan kala sheekaysanay waxaa kaloo aan kala sheekaysanay waxay waxyaalaha kalean u baahannahay sanadkan soo socda waxaan u baahannahay soo socda kale waxaan u baahannahay iyo buurtaan fuulayna halkan ka taagannahay ayaa runtii aan iska wareysanay marka adduunyadu maanta waxay leeyihiin soomaaliya aad baa loogu hanweynyahay aad baa loogu hanweynyahay cid waliba inay taageerto ayay diyaar u tahay runtii waxaana doonaynaa markaa taasi sababteeduna ay tahay is-aaminaada iyo aaminaad dhalinta iyo wixii aan dadka ku heshiinay oon ka soo baxnay ayaa runtii aaminaada keentay marka si fiican maan yaan iskula falgalay adduunka way sare u qaadida dakhliga dalalka ama dowladaha waxay ahaayeen mid ka mida doodihii laga hadlay marka ka waran isbarbardhiga kororka dakhliga soomaaliya intii la-eg ee marka lala barbardhigo wadamada afrika oo iyagoo hadda noogu dhow sidoo kalena dakhliga soomaaliya oo kororkiisa aada wasaaraduna ay usoo bandhigtay miisaaniyadda dowladdana uga muuqday sanadihii lasoo dhaafay maxaa sabab u ah sal u ah marka laba arrimood ba ayaad ka hadashay mida waxa weeyaan dakhligeenna dakhliga gudaha marka adduunyada kale la barbardhigo dadka agagaarkeena dowladaha afrikaanka iyo dowladda agagaarkeena la garab dhigo marka dakhliga markaa dakhliga wuxuu naga soo gala waa cashuuraha dadkeenu bixiyaan iyo kab dhaqaale oo adduunyada naga soo gala isaguna dakhliga gala iyo mashaariic saddexdaa weeyaan dakhligeenna innaga sare u kacay ilaa iyo maalintii laga soo bilaabo kowdii bishii january 2017 marka laga soo bilaabo ukacayay waxaabaad ka soo qaadi kartaaba dakhligaan inagu soo ururino maalintaa wuxuu joogay 110 million ayuu joogay maalintaa maantana 270 buu ku dhowey dakhligaan soo ururina weyaan ee dadkeena kasoo ururin marka kicidiisa horta halkaasay toosaasi u socotaa xataa coronaviruski iyo waxyaalo badan mar damban ka hadli doonaa waxyaalo badan dhibaatada naga soo gaadhay iyada lafteeda haddana kicidiisu hasooba yaraatay laakiin weli kicid buu ku jiray laakiin eg markaad adduunka ina garab dhigto eed waddankeenna eegto dhaqaalihiisa eegto dhaqaalahuna waxaa dadku ka shaqeeyaan waxay soo saareen wey dadkoo dhan oo laysku geeyay waxay soo saareen ayuu dhaqaalu yahay dowladduna taasay wax ku leedahay markaa taa eegto ee aada dadkeenna numberkiisa intiya populationkeenna eegto eead khayraadkeenna eegto xataa ku dihin iskama dhaafo oo ka imakaan isticmaalna eegto ee waxayna soo geliya aad eegto labadaasoo laysku qaybiyey oo ratio la ydhaaho ayaa adduun ku qiyaasaa in wixii dalkan kaa soo gelayay dowladda inaad heshay yeen kale ayaa lagu qiyaasaya marka marka layska rabdhigo kaa innaga iyo africa in fact nimanka shirarkii lagu jiray mid baa study lasoo sameeyey halkaa lasoo dhigay wadanado dhan dee soomaaliya ugu hooseysa aad bay ugu hooseysaa halka for example dakhliga dhan yani wadanka oo dhan dhaqaalihiisa iyo marka laysku qaybiyay cashuurta soo baxday cashuurtii soo baxday oo dakhligii wadanka oo dhan loo qaybiyey dhaqaalihii wadanka oo dhan loo qaybiyey reeshiyo wax la ydhahba kasoo baxaya reeshiyadaasa waxay tilmaamaysaa yani halkaad adduunka ka taagantay bay tilmaamaysaa innaga waa laba iyo badh weyaan reeshiyadu laba iyo badh yani boqolkiiba dhaqaalaheenna waxaan ka hela waa laba iyo badh ya africa marka afrigeeda la dhaha waa 11 ya 11 wadanada agaarkeena qaar waa 18
قاروا تضوية طبعا قاروا اللباتن يا لكن مركز إيكتو أفريقيا شني اللي يكون شني يكون تكوتن أفريقيا تكوتن قياس تودي مركز لو وضع إيجا أفريقيا كده وكم يتم وحكوا شيء لو طنان عشر بدن قادين هو صل لقي رشيا ده مارت أنغولا إيه نامي بيدا إيه بوتسوانا إيه كوا العجا كلاه عشرة هذو إسكاوسيا جنرال لكن تد كان كلا عادي عشرة كل سنة عشرة هو شني يتم اللي يتم تطبيع يتم إن جوا الله إيه بروين بيرسنت وحكوا تسعة مركز إني أنا رب إني أبا هن هاي روم نهاية سنة عن هراء وصعكر ودك كانوا حبلا بحكرة لكن دوما في عنا هاي تتكوي سو ولا سوق صنيع. وين معناه إذا مركز دتك عشر بحياش قد بيجي. آه دتك عشر بحياش إنه قد بيجيهن عشر تلقى هذا يعني عشر يبقى فرب بدن مرة نوع يب بدنا قارن ولي لو بجيل إنه قد لو قد قد لو قش قيمن باجرة تتكون عشر تبرتان بلو بهاي مرة بعد كلمة عشر ما بوح الله يستعينك حقين. لأن مدة بدأ ما سو بابا صرين سو كده اثنين آمين درة جرتي وأنا قال أكتر هذيك قال سحقيت جيني سبب مش كجرت يا دول ده بينا قبل بكت مركا تدكو إني سو برتان ولا قب صدان وحد دل دل كوي هاي وحد كتر توي يا ردو إلا دول دو لعق ما سمايسو دول دو لعق ما سمايسو وحد كتر سته وحوي قف ولا بقى إنتو لجرتاي إنه بحيو عشرة قانون بيكون سو قانون خلينا نقص سمايسو maxaan taa ka qaadnaa maxaan taa ka qaadnaa maxaan taa ka qaadnaa waa la isla gartay waa la isla gartay baarlamaanka la geeyay waa la soo ansixiyay qaraar aan isla qaadanay weeyaan sharci ee taalo u dhaqmo marka sharcigaas wuxuu oranayaa waxaaya waxaaya waxa la qaad qaraarna wali loo gelin ba jiro u baahan barasho badan u baahan ba jiro iyo magaraysa ya way marka laga hadlayo dakhli ururinta oo kale marka laga soo bilaabo markii wasaaradda aad qabatay waxay joogtay 412 milyan maanta waxay maraysaa 207 milyan marka waxa muuqanaya farqi 400 milyan ku dhawaad inay jirto marka la soo bilaabo marka dakhligaasi saraa u kacay dawladda soo galaya halkii ka yimid waxa weeye dakhliga intiisa badan waa cashuur waa cashuur waa cashuur iyo waxyaalaha dawladdu bixiso oo midalan turbata baashan la yiraahdo maxaa trimestral ma leena yani service ka dawladdu bixiso khadamaad ka dawladdu bixiso oo qofka laysan buu furanaya laysan lacag yar baa laga qaadaya certificate baad soo qaadanaysaa wax yar baa laga qaadaya waxyaalahaas oo dhan oo la yiraahdo khadamaadka waxa loo bixinayo waa in yaro inta ka mid ah laakiin cashuurta inteeda badan waxay ka imanaysaa waa waxyaalaha la soo dejinayo customka ay ka imanaysaa waxa kale oo ka imanaysaa bayac mushtariga kale ee magaalada ka shaqeeya iyey kaymarsa sales tax waxa la yiraahdo ashuurta gadida gadista iyey kaymarsa inteeda badan laakiin maanta waxa weeyaan waxa ka timaada waxyaalaha la soo yaani la soo dejiyay dibadda laga keenayo way ayey ka timaada way way wasir marka dhinaca covid 19 aan aadno yes markii Soomaaliya case-kii ugu horeeyay laga helay waxa ka soo wareegtay sanad iyo bil oo waxay ahayd 19kii Maarso 2020kii markii laga helay kiiskii ugu horeeyay marka sanad kadib Soomaaliya dhaqaalaheeda saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay xanuunka COVID-19? Horta xanuunka COVID-19 dhowr dhibaatooyin buu keenay. Horta dhibaatada ugu weyn waa dad inaga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan baan weynay oo inagaga dhintay oo qoysas badan baan murugaysan, aan la murugaysanahay. Taasi waxa weeye waxaan la soo celin karin, aan qiimana la dusaari karin. Waxaa kaloo ay la timid in dhaqaalihii hoos u dhaco, dakhligaana waan filayna uu ka badnaa intaan kuu sheegayo. Hoos buu dhacay, hoos u dhacayna waxa weeye dhowr arrimood. Mid waxa weeyaan dadkii baa guryaha fadhiya dhaqaalahoodii hoos u dhacay, economic growth-keenii baa aad hoos u dhacay, koridii dhaqaalaha baa hoos u dhacday, leana dadkii baa ayaa xidhan, markaa dhaqaalihii oo dhan baa hoos kula dhacay. Taasi dhibaato inoo keentay, cashuur qaadidii baa hoos u dhigtay. dadkii cashuurta qaaday baa xanuunsaday, dadkii cashuurta qaaday baa gurigiina fadhiya, gurigiina ka shaqeeya. Marka yacni minimum kan qabanayni waxa ugu hooseeya ayaan qabanayni, marka taasi dhibaato keentay in dakhligii hoos u dhaco. Ta kale aan ku daray weliba cashuur dhaafna waa sameynay oo cashuur la qaadi jiray awal oo dee bariiska iyo sonko laga qaadi jiray, bariiska iyo timirta iyo burka iyo saliidda iyo waxa cashuur laga qaadi jiray oo dhan qaarna waa umuda dhaafnay 100% boqolkiiba boqol qaarna boqolkiiba konton baa dhaafnay. Annagoo isle ayaan waqtigan adag yani sicirku sare u kacay, yaa annagoo isle ilaa maalinta laga soo bilaabo ilaa maantada aan joogno weli bariisku cashuur male.
تمرتنا عشور ملي وهم كانوا يقولي بالرواد الناس يقولي عشور ملي ولي ولا عشور ملي لعك بدل ما يا هل كان نجع باقتي وإلى ثمان مليون كدو سنة كم ركعت نجع باقتي بورك هي سنيدة بقول كي بكتن بنك دينني واحد تاسي النوترتي إيران أسعارته إركي قليل يا أي نوتر لكن أنا جا لعك بين نجع دينته وها كلو دبعت كلو جيتانو وحوي دوحي وحلا كوكا ملها باش كوسب إلى تيم يا in la doono in ICU isla sabay beeri dadka la dhigay la sabay isbitaalkii la lahabayo in alaabti loo baahna la soo iibiyo kharash bay la timi gooniya marka kharashkaas inay soo wax kala weyn iyadoo waxay hoos u dhaceen dhaqaalihi ayaa hadana kharash loo baahday waxa lagu bixiyo marka impactkeedu horta intaas ayuu inaga laakiin beesha caalamka ya khayr la siiyo ya ayaa aad nooga caawisay oo waxyaala fara badan tartay gaar ahaan World Bank iyo African Development Bank iyo kuwaas waxa kale oo xusid mudan arintayada dadka Soomaaliye ee soo sarakeen ya waxa isxilqaanka la yiraahdo inuu aad ugu ajiib ajiibnahay shir baa la sameeyay dawladda Soomaaliye sahabeen walba in la soo galay 8-12 adduunka dhan baa laga soo galay Zoom buu hayaa wuxuu Zoom faa'iido ku yeeshay qof alla qofkii daneeyay ee la yiraahdo inay boo soo galay ya waxa soo galay muxuu ahaa bay mushtarigeena soo galay ganacsateena marka aad baa loogu guntaday in wax la qabto in isbitaalada la habeeyo wixii loo baahan yahay la soo iibiyo rehabilitation lagu sameeyo sariir loo soo iibiyo waxa runtii xusid mudan muxuu ahaa ganacsatada waaweyn oo aan aad u xasuusanahay hormuud iyo dahabshiil ay ma say waa inaan idhaahdaa weeyaa taas maalintii halka aan fadhinay qaybaha qaateen ay markiiba maalintii dambe ka soo baxeen iyo hormood foundation keda yahna wadadka Soomaaliyeed waxa weey xaalkoodu waa saas u yahay ayagoo cashuur tiba inay diiday laga yaabo ay hadana aqal ku dhisayaan marka ya iyaga cashuur tiba la leeyahay oo cashuur tiba iska bixiyo anay ku adag tahayba ya ayaa dad hadana wax saas oo kale oo Soomaaliyeed ma la isku yiriya maalintii ba aqal bay taageeyaan marka waa xusid mudan dadka Soomaaliyeed sida u kaceen iyo dadka kale ee farsamayaqaanka dhaqtarada America iyo Europe iyo Australia jooga ee habeenkii halkaas soo galay ee naga caawinayay technical assistance na siinay yaani wax la qiyaas karo ma sida Soomaalidu u sarakacday haddii Soomaalidu u sarakacdo wax walba ay sameyn karaan ma sarakacayaan bay isugu yahay way wasir dhaqaalaha saameynta ku yeeshay COVID-19 oo dhinacyo kala duwan ama dhinaca dawladda ama dhinaca bulshada hay'adaha dhaqaalaha caalamku sidee Soomaaliya uga taageereen marka laga hadlayo la tacaalida ama cudurkii la tacaalo iyo marka dib u dhac dib hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha dawladda soo galayay in ka mid ay kaasho sidee caalamku uga taageereen horta waxaan ku sheegayaa March bishii March sanadkii la dhaafay bishii saddexaad anaga iyo World Bank iyo IMF iyo IFI iska qulunka la iskuula waa Afrika nugaan ku jiray waa wada fariisanay waxa fariistay anaga aniga oo ministerki finance ee federaalka iyo ministerada kale oo dhan muxuu ahaa dawladda goboleeda dawladda qaybta ka dawladda federaalka ayaa wada fariistay waxaan soo gudbinay isla garanay waxaan u maleeyneyno inuu dhaqaaleynay yareeyo coronavirus ya isla garanay gap analysis waxa la yiraahdaa sameeyna gidigayo qolo waliba waxa soo gudbisay waxay u maleeynaan coronavirus inuu yeleeyo marka intaas oo lacag ah hoos uga dhacaysa ayaan isdhiri wixii oo dhan oo isku duuban ayaan markaa World Bank iyo IMF waan isla garanay waxaan isla garanay waan u diray waxaan saa naga dhiman baan idhi marka waxaan ku nidhi 100 milyan baan u baahanay baan idhi ilaa iyo bisha sanadka sanadkii na dhaafay aakhirkiisa 100 milyan baan u baahanay baan 100 milyan waxay nasiyeen 50 ay nasiyeen 50 ka waxay yiraahdeen bal dema garan karno ilaa iyo aakhirka sanadka inay coronavirus ii jiraysay 50 milyan qaata dabeetana markaan August iyo meelaha gaadhno ayaynu eegi doonaa haddana dibaalowsha kale ku sameyn doonaa waa ay yiraahdeen 50 markuu noo yimi waan qaybsanay waxaan u qaybsanay Soomaaliland ku jirto of course waxaan u qaybsanay sidii wax loo soo kala gudbiyay oo baan u qaybsanay yani proportionally sidii wax loo soo gudbiyay baan u qaybsanay taas horta waa taweeyano wax budgetka lagu kabay oo budgetka wixii ka dhacay lagu kabay ayuu ahaa markii dambe xisaabinay waa bay kasi way nagu yaraatay inta ka badan ba ayaa hadana sameeyno marka tii kale inasiin lahayeen ayaa ay ka gaabiyeen
وولي أنا لسنس كي يوحون بالو جرا مارتا ولي ولتي كالي رسيل لهين أفريو خطم يا أفريو ما كاري شني خطم شني أفرتن شني أفرتن أي كاري تاسين ولي ولي واكش غيره تانس أسان قيس تكله وحيالها كسابسنا عافية ما تيو مقارنة لعجة يجوني هنوسية مثلاً أفريقيا ديفولو بانكو كله لع كورونا فيروس يدو وبجت سبورت هذا هو كورونا فيروس يدي وأولي هي كورونا فيروس واحد وجب عندي نك استعماله أما ريجن هان نقطة ريجن هان وريجن كل اللي سيء أما وحي وزارة عاف وزارة مالية دهوس ولا كي كي بيبات كوكا بكتاني يدري وايقونو حوجايا وايقونا نسيين وحكروا وليه وحويان قلبك عاوي ماذا قلبك يا ودي ويل بانكو العقب بحية أولي هي قلبك على جسوي بسدو أكسجين على جسوي بسدو أكسجين بلانت على جسوي بسدو يا حيالها كليلو بهاي وتكنولوجيا سعيد جو ورئيسي مينيستر أوف هيلث ايجي جو ورئيسي وزارة عافماتكو وحين لو باحنا قفحان وصنع يو هالكاسو كلا جوغا وباحنا قلبك يماشي وباحنا وحاسنا وحا نقعوي ويل بانكا مركا عوادو وي دين تلكودن مقاري كارتو وحا إن قاري كراما هذا لسكا بورا بانا ليتا وحوال بارو باحنا لكن هاتنا اللي نقامك عن لاي تنقامك عن لاي وي وما سنتا وزير برامش كولن كتضبات كايا نوكو قد جرنا راديو مقدشة عدك جمهورية دا سوماليا ايا نقرقي سني سندت كان رسعودا وحكلو سيتو ساد نوغا داوني سان تلفشن كا خرانكا سوماليات فرصادا يانو سيد دون ند بنا سوماليات تلفنا دا شاشد تلفشن كو قرانا يي نغلسو حرير كران او قدها وحا كاميدا سديتن إليح طبان صدن إشان سديتن إليح طبان صدن إليح سديتن إليح طبان صدن إيو تدوبو موضوع عنو إيجي نومانتوا دغالها سوماليا دي بوينتا الدولدو يكو سميسي إيو وليبا سامينتا كوفيد 19 وزير كماليا دا سوماليا دكتر بيلي أيانا مرتي إنو قادتكو إيدين فريهي وحربا وزير سيدا موغطة سوماليا مركل إيجو دخل إيجا سو أكر ليو سندهي لسو الله في ميزانية دي سو أكر ليسو dibaatada dhaqaale ee covid 19 intee qaadata baa laga soo kaban doonaa laakiin maadaama hadda loo baahan yahay marxalad in dib loo soo kiciyo dhaqaalihii soo kabasho la sameeyo maxaa dawladda u qorshaa waad mahadsantahay dawladda waxa uu qorshaa runtii dawladda iyo dadku inay wada isla falgalaan oo isfahmaan dawladdu sidaa markii hore sheegay markii dhawaa sheegay dawladda dadkeeda ayay wax ku tahay dowladda dadkeedu wax ku tahay arinta dibadda wax ka raadinno mar walba dibadda wax ka raadinno ceeb uun bay ku siyaadinaysaa iyo haddana way baahan yihiin inay ku siyaadinaysaa markaad waxaad qabsan karta qabsato ayaa adduunyada kale waxay kugu taraysaa kugu tari kartaa maarata ma soconayso iyadoo cashuurta dalka ka soo baxda ay tahay 200% inaan waxa kaloo dhan dadkoona siiyaan idhaahno waxa weeyaan hadda dad ugu fadhidoonad sare ka cayn oo hoota sare ka aan kula aan ku handaafiye yani gacanta ugu qabtay bal sare ka soo ma arinta inaga ino taala waxa weeye Soomaalidu inay iyagu gacantooda ku qabsadaan wax inaga maqan oo aan ahayn isdhigasho iyo hebelow maxaa dibadda ka keentay iyo gaalkii kula fadhiyay muxuu ina siiyay yani perception ka noocaas ya ayay tahay inay bedelo dal baan leenahay dad baan leenahay khayraad baan leenahay ya and I think waxa ay issue ugu weynina waxa weey dadka iyo dawladdiisu waa inay isfahmaan waana inay kalsooni isku qabaan ya labaduba inay dadaalaan baa loo baahan yahay dawladda waxa looga baahan yahay wixii dalka laga soo qaaday sida loo habeynayo in dadku ka warhayo ya budgetka ya ikowka yani waxa la isticmaalo ama medium kale isticmaalo waa budget ka weeyo dokumentka budget kale weeyaan budget ka diyaarintiisa inay dadweynuhu ogaadaan waxa lagu qabanayo habka loo qabanayo imka IMF iyo EDGRIB oo ogtay baa marka ogaadaan wixii la yiri waa la qabanayaan la qabto lacagta waa lagu qabanayaa lagu qabto lacagtu laba qaybsan tahay mid waxa weeye lacagta dalku ku nool yihiin dadka shaqeeya mushaarkooda horta waa baynaan taaseynaa ka soo baxaynba waxaan 2% kan ku sheegay dadkii shaqeynayay soo shaqo tagayay mushaarkoodii iyo ciidankii mushaarkoodii ciidamada kala duwan mushaarkoodii iyo cuntadoodii horta ma ka baxaynaa weeyaan waxaan inagu urinaa ma ka baxa hadaa taa ka soo bixi weydo hadaa ka soo bixi weydo layrka wasaaradda inaad in laga bixiyo oo dawladdu ka bixiso inta hadaa ka soo bixi weydo running cost of the government
يعني الدولة ومشي كل شيء قاعدين يسويه أنت هتات كسوي بيه وأنت رايح توه وأنت دي بدك تدونا ترى يا الله كل شيء الدوم هو حوار طبعا هاك الصباح وياه وأنت هاسك الصباح قادر قاعدي كفيل كوش شو وياه نادور قاعدي كغاز كوش شو أو تبي تنا مرة بيرت تكتو أنا واحد كوكو تام كسيني وإنفستمنت بنك قليني كينا وحول بكينا بالنا تنا لين دي بدك كينا وتو حناي أمت وحول بدي بدك الرهادين يس رنت إلى سكوش يا جوانس أقل كأي مكانت تكتو وحول ومشى يا لبي دي بدك كينا بريسك دي بدك كينا باستا دي بدك كينا حتى تمرد ده اللي بقولي ميل بالك كينا بهالك اللي هذا هو دجاج أي واحد لكن أستراليا دولان غيرني برازيل محان كفلان هاي وين إيش يقول أصوب عليه وان ترارير عليها وان ترارير ما أرد لكن ده ترارير هو حويان واحد بدن بالي نوقف بهاي جوده هنا واحد بدن نوقف بهاي وين هو ما سنت وزير روح عن مركز سينا يا قضت كتلفن كاد وياها كجرا عرب وقف قوري أنا سوق تلو وعليكم السلام والله رسوله مجا عاجا يو هل كان نقدر سحرير السوق قد كان يستوس وجرته رحمة سؤال إيو أركتي واحد غبت موضوع برامجك وحساسية أو توزيرك صرفت لأدي أنا والسلام يا وأنا هنا يا يعني ترى هو نمر فيه ترى لا كتير بس واحد رواينا ويتيو أما الشركة الصومالية مش أصول نقول لا يا هاي قال وزير يعني أدي هذا أما عشان أو مع ذا الغرموت مد على في سيرة إلا يوجد بو والشركة الصومالية ممكن يصير بقول لا تنك شرين إنه صار نقض محاور تاجن وزير كي أنت تسوي فينا وحكي رسالة عن صومالة هذا وما سنتي وما سنتي رحمة داودا كله كحجة ayaan seenaya dib ayaan qadadka ugu noqon doona wasir su'aasha rahma su'aasha rahma rahma yaqshil aadi aad baad u mahadsantahay su'aashaasi waxa weeye su'aal meesha taala xanuun weynna way nagu haysa su'aashaasi yaani dal wuxuu dal ku yahay waa calankiisa dalkiisa muha iyo lacagtiisa yaani waxyaalaha sovereignty lagu qiyaaso madax banaananta lacagtu ka mid baa إلى ما لنتيان هالكاني ما أفرسنا ورتدي إلى ما أنت ده الكيجو اسمه ديمين وحيالا فربضن وأنا إيمان إيسا حيالا فربضن بالله سوق أبطي حتى وحينو ديمين كلي وحوي إن كان بني اللي هلا لعكتي برينت كريه وحوي أنا لعكتي ويدا ما أطي سو ساري ديدي أيها هرت وحيو بعاتي سيستم من السماء سنو إن هو علينا هو ترانسبيرنت هو لقوم معمول كرو لقوم معني كرو وح كرو ماشي كوجرتة إن تدكوا ده أقبل دونان marka lacag soo sameysto loo maxala sameyn doona state ka iyo state ee miski diidi doonaan dibaato badan inay dhacayso ayaa waxa laga fikiray central bank in la xoojiyo waxyaalihi loo baahnaa loo sameeyo qawaaniinti loo baahnaa loo sameeyo storage key wixii loo baahnaa loo sameeyo inana la cost kareeyo leego lacagtan soo saarana inta ay tahay way misa maxaa se inaga baxaya waxa soo dhan walaysan soo gartay raxmay walaysan soo gartay wuxuuna isku gootibi إنه باهين بدئين أو باهين بدئين بدئين قار آدي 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 ومهمة وده سالري قصو كلا إيه الله بهذا العقد لقو صوب بريد غرين لهاي الملاقة دونه أو لحدا مليون أو دولار بريد دونه الملاقة كانوا لحدا كام مليون العقد هانو بهانا صوب بريد غرين وقال لحدا كم مليون لقى يا بها فينا نعينه ويل بانك يا IMF يا جروب إسكان سنقلا شقينا يا أرين نقو تاغن ويان صومالي هذه العقد ده سمي ويدنا عيب بيكوتاي عيب وين بيكوتاي مركا وكشقيننا ان شاء الله تعالى دوان لعقتنا وكيني دونا جيب كان كوريدن دونا وكشقيس وكشقيسن دونا واو احمد حيي كجرى ويا رنتي انا كسخن كري وي وما سيده وزير داوده كلا ما نغيسا كجرى له السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه سدوا مغا عيال كان لا سخريريس عبد الشكور هو بسلام ميا جماعه وداكسن وزير عبد الرحمن بيرن والسلام ميا جماعه وداكسن محمد ديق عبد العزيز دقمد عبد العزيز هي مقالات مقدس سوله محمد ديق سؤال يا ركتوا على الغبط هذا أم مستعي الوزير عن دولة يمكن جهينا عن مرق وصوف الاستوى عن سؤال ويديو أكثر الوزير الكريم وأبوان اللبان والسفير والسلام يا مرحل وزير محمد ودينا
عالمك مركي عن أبنى هاي دراك عالمك إلا أنا ودراك عالمك كده إن هاي مدحوين ياشا ليورد وزار ياشا ليورد وزار ياشا دراك وزارة المريد وحاقو عد يعني عارف ما صودا مشارات إيقاتات إما جد كبحة كلي أنا يهدي عن سومالينا ما يحل سومالينا بشاركو لما يقال وقابع هو لقير من غير بوقاتا صدق بوقاتا وانتو نوزيب اللي بقى كوانا كانا مرحلة سرعة إيطال كاملة هو يقول إلا كوانا تجربة مشارات كوانا ميزانية تسجد في الدولة في الحال وحس وما بدكوا قول آيش الله بعد حمر وحلقة هذا صوماليو إذن وباشا كلي أي عشور لك على مير وزيب حدي دس كيري أي دمان عيان أكسجين الآن نضافة درو نوضوي مبطن إنك استوى ما مدوك بلاد الكوز ذلك حدنا بدأ فيك سنة الله عمو بالله أيكا صوب على وزارة ماريدة هيسي سو قبل تبراد وحا كبرا قد لن يجب وحا يعني قوتا وسما اما بين عالم هاي كان اما دولة تبحث وحا يقاتل تقاتل يا البوت محال لوغو عليا مقدشو دغلقة صوب على دولة دا انت اصلا كيف فهم محمد وما صنت هاي هذا ميت كلاهين وهي هاي داوضاها اما ديستاك لك وحيقا ينسيني هلو هلو السلام عليكم وعليكم السلام سؤال الأول لما جاء عاجا يقال كأن جلس وحريري سقط كاستوس وجرتها ها والله ما سنت أحمد نور لندن أحمد نور لندن شو يو كي هاي أحمد سؤال الأول يا برادر وحن رئيس وزير كنا ويدي لا بس سؤال بدك واحد وحيد هاي مرة وحن مغلاهن ليجرا سومالي وحق فدرال الفدرال كانوا عارفين وطبعاً سيد أمريكان كا يوحي كرولميت أه إن دورد الدهاء إن حدودها لبرغة وحول بسراكيل وفدرالة إن هي معمولة عدين نقول لها دخل الأورين عدين نقول لها تبكي ومارتي إذا فدرالة مردو كان فدرال فوقة اللي هي سموها كنين دورد إن هم تشيكتو أي ترى هذا وحن كان قادني معها وحن فدرالة ووحقة لو أن لقرنين حدي فدرال مايتان سوما يهلين دورد الله أقلاده في جوكتو لكذا هي البرودة باكبو إسمايو جوي جوهر إن إسمو الشاكو قرية إذا ماذا فدرال تخليقا أم أمنيقا بدا اللوات نوحيتا يسو أموي كيسواشا الله يقرها لها ودن كي يسير هذا وزيرك عن هذا الكيسان قيب دنبان كيسو قاري وكهد لها يوحصوصار كالدوكي سمو ولكن إن ذلك وحك سودم فينا يبرانك تصالحان هالأرك يا سامر المارة سامك سماي عم بيل كلت عم بي أضخ وهاي في سنة يا المارة والله سو شيء ده وبنك الله يمكن هالك اللي هيلي كلا سو فريش سما يدود إن عشور من أي سارته وهاي لا على سودم فينا يا في أي ودير جلسة ذلك وحصوصات جدها وزير كلا وانين دقيان أو بدن كسو شطعي أو مارة إبردان اللي عم فيها يو لكن سامي هاي إنت كا عنشور بدل الله تعرف سودو فينا يو كوفة وهذا بير اللي بقول أنا اللي رجليو إنت كا إن الله برا ما أرتينه قرآن سيد هذا وقت كتير كنا له كيان رح إلا يني كوفة سيو بس إقبال برضه حيونا نقاره دولت سامي هنا تصار وقع على طول صار تيجي أحمد وما سنتاي وحرجينا أنا وزير كفامي لبذا سؤالها أو دي سي وحرب الله بده سؤالنا وزيركم قدبي محمد داق وعبد العزيز نجلس وحرير وحول هاي ميزانية الدولة ده وحقوا عد مشارات كا إذا ماذا شق عليها حل بعنا ذا وزير أنتم وعديهن مركا لا يقول لكن ما عدا ماذا هذا صر صر هدي الله هو مدحونا وكله يرز وزارها مشاركوا قادنا يو قدوم ياشا برل قل ياشا برلمان كا يو محكمة الصر يو ده كاس مشارات كده محل له عدين وهاي أنت قاتان دخل جودي وحص مع محا ميزانية ده اللي هو عدين وهي هي سؤال محمد محمد وحنا سوي دي وحكلوه نوي دي مقدشة نخرب بدنا دولة عشورتي مقدشة طب بدنا لقى قادوا عشورتها عاصمة ده عشورتها سلقى قادوا إن الساعة يا دي بلوجو عليها ده كعاصمة ده كنول وعجر اللي بعتوين ده بدنا يكسجين الآن ودين تاني يوري مركب محمد ده يو أحمد نواف كوسو بالبندورة بالسؤال شو محمد داق فهذا محمد داق هذه بعض ما حصلت هاي حقة عن مشاروينك مشاروينك عدوا اللي بين تقاعدته يدو عن لوران هبل يهبل
يعني مشاردة قف واللي بيحكي كجتها ما شو كشقي كجتها ماذا حتوية ذا مشارك يراني كوسكو يسكو جران وزير ذا مبالورنا يا وزير ذا هالكاسي كجران هالكا وزير ذا يا حل دبانا ذا لبادة قولة حل دبانا ذا يا مشاردة كجتها مركا قف كي دون يجي لو قادة سبيسيفيل قف كاي مسالة سيا هو حلا وقان كرو قف كي دون يجي وقان كرو تاتا سانكو دافيا وقرصوني ورت مجران وحلبا وحلبا رول كي قانون كي وحلبا كورين waqarsoon ma jiraa arinta xamar iyo ma garanaysa ee lacaga laga qaado iyo misaal lagu celiya dalka horta mar walba wixii dalkan laga qaado ee xamar caasimadeena weeyaan magaaladeena weeyaan ee iyo banaadir halkan joogna weeyaan banaadir ashuura laga qaada ashuuraha banaadir laga qaado qaarna ama banaadir boqolkiiba waxa digadta ka yimaada boqolkiiba 15 automatic direct buu taga boqolkiiba 15 inta ka soo hadhana oo dhowr iyo 20 milyan ah waxa la siiyaa dadka ka shaqeeya dawladdu halka wada degan ya dhowr iyo 20 ka milyan ee every month baa xagay tagaan meel kale ma tagaan halkana joogaan aniga adiga qaata dadka qaata leelka lagu shitaa magaalada camirta ya marka taasina taaweyn ma eeg marka aad eegto marka magaalooyinka kalena wali waxaynaan sameeynin inaan guud ahaan budget kaliya sameysano ya laakiin aad garow ka soo baxdana garow way lagu isticmaali ya ta boosaasa ka soo baxdo boosaasa lagu isticmaali ta jubbaland ka soo baxdo kismaayo lagu isticmaali laakiin waxaan wadnaan ku soconaa ilaa wali weynaan gaarin inaan budget kaliya yeelano oo debetana local government wax qaadaan dawladda federaalkuna wax qaado wixii federaalku bixiyo ciidamadu ka mid yihiin booliisyadu ka mid yihiin dekedaha wadad ka shaqeeya ka mid yihiin immigrationadu ka mid wixii la yiraahdo waa national federaal government bixiso laakiin taa waa ku soconaa waa waxyaalaha inaan wali gaarin weeyaan marka taana intaas ayaan ku oranayaa Axmed oo London ka soo hadlay Axmed wuxuu ka hadlay anuu intaan ka fahmay horta imports ka uu qaaday waxyaalaha dibadda laga keenayo oo dalkana laga heli karo ha waa runtii weeyaan horena waan iga u yar sheegay waxaan doonaynaa laba arrimood isku qiyaasno dalkeena wax soo saarkiina hore loo soo qaado wixii dibadda ka imanayay la had loo yeelo ayaa aad iyo aad muhiim ah laakiin mar kaliya ma joojin kartid waana horta halkan diyaarisa halka waana diyaarisa yani amniga dalka waa in laga shaqeeyaa meelaha wax ka soo baxayaan wax laga soo saari kara haddii aad maanta tahay Bariis u dhama joojiyay dadkuna xaalkoodu yahay imkani Bariis u cunaan waana halkan uga soo saarin ama aanad waqti qaadan dadku wax la soo saaray cunaan de dhibaato ay maanaysa marka waan ku baraarugsanahay arintan waana in laga shaqeeyay tahay in la isku raacay tahay waxay tahay dalka soo saarkiisa in la badiyo la kordhiyo dabeetana waxyaalahan way iska dhamaan doonaan ya taasina waxa arinaan ku baraarugsanahay kana shaqeynayna deelayna way waxa kale Axmed oo London nagala soo hadlay ku weydiyay arinta maamulka lacagta dawladda federaalka oo idman lacagahaas marka wuxuu yiri garoomada iyo dekedaha iyo meelaha dalka laga soo galiyo xuduudaha dunida dawladaha wadanka ayaa maamula oo dawladda dhexe ama dawladda federaalka marka dawladda federaalka hadii wadanka federaal iyo nidaamka la qaatay maadaama dastuurku siinayo maxaa diidan in hay'adaha dawladaha xubnaha ka ah ay kala hadasho oo arinta maamulka garoomada dekedaha gobolada loo daayo dawladda si cashuurta la qaaday loo mideeyo waa runtii waa hortaagani aag waxa weey waxyaalahan u gudbi doono aan kana shaqeynayno ayay waxa loo la qabanayaa sharci u baahan yahay shuruud cashuuraha inaan ku heshiino weeye shuruud cashuurana waxa ka horreeya yaani dawlad goboleedyadu functioniska waxa la leeyahay qabanayaan for example ka soo qaad tacliinta kale ka soo qaad tacliinta level kale leedahay maxaa xagga sare ah oo federaalka ayaa maxaa xagga hoose in lagu isku waafaqo horta weeyaan ya dekedda ma wada intana waxay noqonayaan federaal mise waxbaa noqonaya gudaha in la isku waafaqo weeyaan marka waxa la yidhaahdo waxa la qabanayo functional issues la yidhaahdo af ingiriisiga weeyaan in la isku raaco marka taa la isku raacay la soo dhameeyay constitution-ka la geliyo ayaa dabeytana loo imanayaa sidii loo fund garayn lahaa sidii dhaqaale loogu raadin lahaa dhaqaalaasina halku ka yimid lahaa ayaa adduunka kale waxaad arkaysaa iskuulada oo kale iskuulada hoose oo dhan waxa iskale degmada iskale iskuulada hoose oo dhan waxaana lagu lacagtu ka timaadaa kirada aqalada cashuuraha aqalada iyo kirada aqalada ilaa aqaladii waddanka ku yaalan mugti waxaad arkaysaa marka xaafadaha qaar ee aqalada qaaliga ah America oo kale aan u ka waraya aqalada qaaligu meesha ku yaalan
عشر تبادل لقى بحيو كيس كله وناس إلا أنا عشر بضم بحنيه مركز قفل بهالقى الواح كريستو دونية مركز تاسي وامي ذا قصة إنه يفهم كان وذا هذا كان النور دحية إن هذا يوم حوها دور قبل هذا أي بركة هاي مال مال دار نرنتي ولا سوى مذا أنت عشر هبا يا كوريسا إن مال ولا عشر جوك تبع لا لا مذا يو هذا كيس ماي كيس ودكتو هذا بوساس كيس ودكتو هذا مقدسة كيس ودكتو مذا أنت لا مذا أنا يبا قايب كا وحاسونه وحكش قاين نرنتي أو وزير هذا مالي دكتور شقين بهاد وأنا قاعد دون هذا الله وين وزير وما سنت هاي وحن ربا إنن فرصت إنه دتك فيسبوك سؤالها نقصو ديي وحكم إذا سليمان حاج آدم أو بوجا فيسبوك تلفيش كقرن كسؤال كاسو ديي وزير عليه ما حد ولد آخر شاس مرك اللي جاه الضيو أبعرها وكله مرك ودن ككنا عن حدا بالمثل أبعرا جوال القارك جرا مجرتا قند ميزانية دولد كجرتا مدام ودنك كجرو حالة أبارة أما وحيلس ودرس كران خوند ميزانية إذا مرة والبلاغو ترى جرا أبارة هي وحلم يتكاين لقول تعالوا مجرتا خوند لقول تعالوا وحكى له كحيق حسن أحمد مدحولي يعني وحن قبل سؤال مدام سومالي الدين عفيس كم ألف عن كم رئيسه محاور تاجن إن دولد مالقش خص ميسو ورشدها iyo beeraha ama beerleyda si wax soo saarka dakhliga gudaha loo xoojiyo marka maadaama diin caafinta wax fiican laga sameeyo ayuu leeyahay xasan muude marka su'aasha saddexaad wuxuu leeyahay ninka odaga ah nabadon shir gacmay anigu aan nabadon shir gacmay wax weydiinaya wasiirka maaliyadda wasiir maadaama aan ku jirno xilli adag sheegtan in deemiil caafimaad maxaan qaadan weyna shaqaale dawladdu maxay shaqaale u qaaday weysay shaqaabuur lagu sameeyay waayay dhalinyarada maadaama atay way arag Soomaaliyeed oo waqti badan ka soo shaqeynay arimaha dhaqaalaha wasaaradda maaliyaddana joogay maanta maxay tahay wixii ugu wanaagsanaa ee dawladdu ay ka qabtay dhinaca maaliyadda ama dhaqaalaha saddexda su'aal aan rabaa inaan ku hormariyo user okay arimaha abaaraha horta waxa garab socda fatahada labadaas iska rab socda labadaba waxooga yaro contingency la yiraahdo meel yaa way jiri waa budgetka way ku jiraan wax yaala yar yar laakiin mar hadaan la garanay sanadkan inaan abaar imanayo inaan imanayn wax reegol oo budget ku jiraa wasaaradda ma ka shaqeysaa arrimaha wasaaradda asaama garanaysaa xilkeeda wasaaraddu budget bay leedahay xilkeedana iyada qaada laakiin macnuhu wuxuu yahay waxa weey Soomaaliya waxa maanu yahay waxa weey yaani abaar ma haytoo biyaan يا أبار وبيلان بيلان أدونك إلهي مرنا وجلال مرنا وجو أدونك ولا بساسة يا حداد مركز جوجل هاي وحقة بسويه بلمك أمريكا كل كبار في كودو يا أو أن مركز كبار في كتاجو أن وحلا قبسنك فورس الله دمن ماي يا ولا وده دمن مركز إيج مرنا وجو مرنا وجلال جو حوي بيه بدن باكرة biyaha badan hadaynaan inagu wax ka qaban oo inaan waxba ku darin abaar baa timid ee noo yimaada daayid u hayno wax hagaagaya ma jiraan anuu waxaan ku talinayaa wax weeye taladuna tahay weeye ilaahay baa talaleh wax weeye waxa jira webiyaal baan leenahay biyo joogto ah baan leenahay oo ama abaar ha noqoto ama yaanay noqonne biyaha ciidda ka badan badda ku shubaya dadkuna way eegayaan intuu badda ku shubayo kor hadaadu ka cadaana dadku gaajo u dhimanaya ya justification ma hayno dadka abaar baa timid yimaadeen aanu raa waa weynaa inagu isku tashanay weeyaan anagu waxaan ku talinayaa wax weeyaan webiga aan arkay ee Jubba Kismaayo ku shubay biyaha badda biyaha ku shubaya waa in sidaa loo soo wareejiyo dalka oo dhan lagu wareejiyo ya biyihiisa aan dhamaani ya waa in dalka oo dhan lagu wareejiyo maskaxda inaan keenay weeyaan in dalka lagu wareejiyo marka maskaxdan koos kareeyna qiimaheedan eegayna 100 sano qaadan idaasan maanta 10 bay qaadan 20 bay qaadan laakiin maskaxdu waa inay noqoto inaan biyaha meesha ka wareeji karo meeshi qalalan bageey karo sidaas uu baan kaga bixi karaa marka taas waa abaaraha ayaa arimahaas malgelinta ba xasan mud ahmed beeraha iyo warshadaha okay now horta ema ku maandeen afiska soo baxna waxyaalo badan oo inaga xidnaaba jiray waxaan taa ku soo geynay waxa weeye imaga World Bank waxa jira qaybo investment ka ku shaqalay IFC la yiraahdo investment
financial investment corporation IFC la yiraahdo qaanun baan imika la saaxanay way soo galiyaan oo tabeero waxa weeyaan iyo warshadeyntu waa wax investment ka dadka sameynaya iyo baa mushtariga ka wada qayb gali karaan waa ka shaqeynayna laakiin amniga waa loo baahay ya in amniga horta la sugo in dhulkii la eego in dabeytana maalgeynteedii la habeeyo adduunku diyaar buu yahay inuu marka amni la helo inuu dalkani sare u kaco taasina waa iyadana waa taweeye waana ka shaqeynayna arrinta shaqaalaha horta waxaan ogaanaynaa waxa weeye shaqaaluhu waxay wax ka helaan private sectorka wax la yidhaahdo dowladdu wax yar bay wadan walo tagtaba laakiin inna waxaanu iskaga baranay qof walo jaamacad ka soo baxba inuu dowladdu shaqeeyo annagu waxaan ku hanweynaa waxa weeye dalkan dhaqaalihiisa qidaac alkhaaska la yidhaahdo inuu cirka maro sare u kaco oo dabeetana dhallinyaroo dhani halkaa ka shaqe taasaa looga baahan yahay skillska looga baahan yahay ama looga baahan yahay dowladdu wax yaroo kooban weye dowladdu way kooban tahay maarata waxyaalahan kala shaqeynaya imika IFC da qoladan ku sheegay bay ka mid tahay marka dalkani amni hadduu helo dayn cafintana sidaa ku socdo dadku wada full employment baan ayaan doonaynaa inay noqon doonto hadii alay way wasir waa mahadsan tahay Cali Shire Cabdirasaaq oo jooga Buuxo oo xulay wasirku asalaamu waxaan rabaa wasir goorma la gaaraya iyadoo degmooyinka gobollada dalka iyo gobollada waddanka oo dhan cashuuraha la bixiyo aniga Buuxo la jooga Bargaal Cabudwaaq ilaa Kismaayo ilaa Jowhar magaalooyinka oo dhan in cashuurtii laga qaado bangiga dhex lagu shubo cashuurtii la mideeyo ka bacdina dadkii email loogu baahi badnaa wax looga qabto goorma la gaaraya waxyaalaha runtii aan ka shaqeynaynaa wasiiradu maaliyadu ka shaqeynayeen waxa weeyaan mideynta cashuuraha kow macnaheedu yahay haddii tan la cashuurayo oo Bargaal ay joogto ama Buuxo la joogto ama Muqdisho joogto cashuur noqoto waana kala duwanaan dee tan example waan kasoo qaadanayaa taas waa mid weeye talabaad yaa qaadaya cashuurta biyaha markaad joogto Bargaal ma dowladda sare qaadaysa mise localka qaadaya waxyaalahaas waxyaalihii hore uga hadlay weeye marka taa la mideeyo la isla garto ayaa runtii ay halka gaari doonaa cid kastaaba ha qaadee waana horta mideynaa cashuuraha waa maasanta wasiir Cabdi Janan oo isaguna dadka su-aasha kusoo weydiiyey kamida waxa uu leeyahay goorma lacag cusub lasoo daabacayaa waddankaada dollar ayaa la isticmaalaa lacag kale lama hayo marka su-aasha saddeeda ayaa ka jawaabtay waa ku mahadcelinayaa gabagabadii wasiir COVID-19 marka dib ugu noqon wuxuu ahaa mid kamida imtixaanaadkii ugu waaweynaa adduunkan soomaaliyana dhibaato badan ayuu u geystay maxaa bulsho ahaan iyo dowlad ahaan cashiro laga bartay waxaa laga bartay dhowr arrimood baa laga bartay mid horta waxa weeyaan marka ay dadka Soomaaliyeed damcaan inay wax iska celiyaan oo dagaal galaan in nin waliba halkiisa ka kacayo gabadh waliba halkiisa ka kacayso sida loola dagaalamay coronavirus dhaqaalaha loogu bixiyey yacni maynaan samaynin in qof walba afka xidho inuu aqalada ku ekaana maynaan samayn oo caadooyinkeeni iyo dhaqaalaheeniba iyo alla aaminnimadeena ayaa waxay ku leedahay alla qadaray baa yaa nagu badan alla qadaray markaa nin walba wuxuu doono laakiin sida looga hortagay sida la isku kaashaday si lacaga loo ururiyey waa tan markii dhawood sheegay organization kusuda yaa taa horta waynu ka barannay waxaa kaloon ka barannay inaan ishabayn karo markay taas timaado international community-ga la dhaqan la falgeli karo proposal samayn karno adduunka u gudbin karno la akhri karo macna samayn karaan wixii lacag layna siiyana aan ka xisaab celin karno yaa taalafteedana runtii waan ka baranay waxaan ka baranay oo kale in aan dhaqaale ahaan aan ishabayn karno bar cashuurta dadka ka dayn karo isku miisaami karo ayaan runtii ka baranay waxaan ka baranay marka dhibaatooyin waaweyn yimaadaan in dadku soo sara kacaan oo toosaan oo ku baraarugsanaadaan wax badan baynu ka baranay runtii way dowladda marka laga hadlayo howl maalmeedka dowladda qarashaadku baxa iyo mushaaraadka shaqaalaha ciidanka iyo hay-adaha kale dowladda maxaa saameyn uu ku yeeshay COVID-19 waxyaalaha COVID-19 ku yeeshayda waxaa ka mid ah sidaan sheegay inay dadku in cashuurtii intii loo baahnay la soo ururin kari waayo waa la kala xidhmay waxaa kaloo ku yeeshay dad badan oo businesska yaryar la yidhaahdo oo kacay oo cid u iman weyday oo diyaaradu dhanba istaagay diyaaradii istaagaana dadkii marka bixintii mushaaraadka shaqaalaha ay ma saameeyeen iyo ciidamadii
مسامين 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 وحن مسامين دي دي ادون كي با كب كي سي با يا يا مش سو قال امارات مركا مشارو كي سي ديوانو بحنا اي كاستوي واسان كو شيغي دقالي ادويد واي كو كبيسي يراداي هادنا ولي وحنا نغا ديباتون نسو غاري مجرا اشو مشاركنا وبحنا يدمدي وبحنا waxyaalo yar yar oo running course-yadu naga dhidhiibay mooyaan inta waa weyn waa la bixiyaa waana la bixin doonaa insha Allah way wasir gabagabadiisa soo gaaray wax raba in hay'adaha dhaqaalaha caalamka dib u habeynta maaliyadda ay dawladda ay kala shaqeynayeen shuruudo badan ay jiray oo ku xirnaa deen cafinta guulo badan laga gaaray marka laga hadlay sanadkii 2020 ilaa sanadkan hadda dhameystirkii deen cafinta lagu jira wadamo badan heshiisyo badan oo deen cafina ayaa saxday laakiin COVID-19 wax saameyn ma ku yeeshay shuruudihii in dawladdu ay gaarayso ama meel laga rabay ay gaarayso dhaqaalaha maya COVID-19 waxyaalihii la inooga baahnaa geedi socodkii deen cafinta waxyaalihii la inooga baahnaa waxba ma yeelin waxa la wax yeeshay ma jirto I can tell you that income ka sidii weli u kacaya taa haduu ayaga dii wax ay yeeshay wax jiraana waa wax la isla arkay oo bay noqonaysaa marka ya dib mitel la yiri inta dakhliyeenu bishan ha noqdo inta intii noqon waayo waa la arkaya coronavirus inay arintan sameysay baa la ogaanay la justify garanaya wala isla garanaya wala dhaafay way laakiin waxba nima yiri way yahay aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mudane wasiir waxa rabaa in barnaamij soo xirano waxa tahay wasiir abwaan heesab badan sameysa oo wadani ah oo ama marxalad wadanka hadlay ama wixii la soo maray ama dhaqanka Soomaalida ka hadlaya waxa rabaa in barnaamij ku soo xirano mid kamida heesiga aad urisay marka heesteed jaclaan lahayd inaad maanta ku soo xirno waa baday hees la yiraahdo daacad baan anagu nahay dulina waan ka dhimanna ayaa jirta oo hadaad saari kartaan taas waxay ka hadlaysaa waxaan nahay dad ahaan waxaan nahay ayay ka hadlaysaa waxaan qaadan karo iyo waxaanan qaadan karin ayay ka hadlaysaa meelo badan bay duur xul bay sameynaysaa maar duur xulka ayay turjumaadiisana dadka loo daayay laakiin waa weey Soomaalida dunteedu waxay tahay waxay qaadan kartaa waxaan qaadan karin bay ka hadlaysaa way hay waa maasan tahay heestaasi daacad baan u nahay oo ka hadlaysaa dunta Soomaalida iyo Soomaali waxay tahay in rabaa in barnaamijka ku soo gabagabeeyo wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beeli oo barnaamijka naga qayb galay oo mahad celinaya dhageystayaashii daawadayaasha barnaamijka naga qayb galay intuu socdayaan iyaguna u mahad celinaynaa baaxadda farsamada ee telefishinka iyo raadiyaha qaranka anigu Cabdishukuur Axmed ayaa barnaamijka todobaadkan idin soo jeedinayay intaan mar kale dib ugu kulmi doono waxaan idin leeyahay sida inabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa maasanta mar kale salaam alaykum